Saraakiisha amniga ee dalka Congo ayaa sheegay in qof naftii hore ahi uu xalay isku qarxiyay baar lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Beni ee bariga Congo, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa 6 qof oo uu ku jiray qofkii weerarka fuliyay. Gudoomiyaha gobolkaasi Kivu ayaa sheegay in ciidamadu ay ishortaageen qofkani weerarka soo qaaday oo xidhnaa walxaha qarxa, kaasoo doonayay inuu gudaha u galo baar ay dad aad u badani ku caweynayeen, balse markii dambe ay u suurageli weyday inuu gudaha u galo ayuu isku qarxiyay albaabkii hore ee lagu celiyey. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyay ee gobolka ka dhaca, tan iyo markii ay ciidamada Congo oo kaashanaya kuwa Uganda ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad mintidiin Islaami ah oo halkaasi ka dagaalama, howlgalkaas oo ilaa hadda ay labada ciidan si wadajira ugu beegsanayaan kooxaha isbahaysiga xoogana dimuqraadiyadda ee ADF iyo kooxo kale oo abaabulan oo aaggaasi ka wada falal amniga lidiku ah. Bishii Juun ee sanadkan ayay sidoo kale magaalada Beni ka dhaceen qaraxyo lala beegsaday kiniisad iyo isgeysyo mashquul badan oo basaska laga raaco. Rooda Maxamed, CBA, Hargeysa.